السلام عليكم، انت المقالك بالعبن واحد جعلنا لها انا ادين شيغو دوت ان هذا داون سان ما دام يوتيوب كلا اوغلين او قيبتي هو سو غلين يوتيوب كلا ساري هذا واحد كيسين دونتان دوت يدو هذلكي او كليه لكن مقالك ماركسان مقالك فيديو كلا ين كدغنا قفكي لكن وباهن دوت دمهستران اما يدو اورجينال فيديو اورجينال قفكي وباهن كومنتي كو سايان سو دغي دونا لينك تيليجرامكا تيليجرامكا ايام بيج كلنهي بيج كاسر مكا دمان قيبي هورو كو دافي يا دمان قيبا كلا باد كلا سوقن كرتا مركا لينك كا تيليجرامكا كو دفو iyadoo original ah halkaas ay ka daawan doonto insha Allah. Markii igoo horeysay aan maqlo shirii shirii shafishankar waxa ahayd wan halwi ka hor waxaana ku arkay casharad uu mowduuc ka hadlayo waxina ahayd mowduuc 2002 oo toobay jumladii ugu horeysay aan ka maqlo shirii shirii shafishankar waxay ahayd ruuxnimadu ama inuu ruux naftiisa dhiso waxay u baahan tahay laba shay koow ina tahay qof wax sugan oo saxiix ah oo raad iyo meel loo raaco leh raacaya laba wax aad qabanayso inay dhab iyo daacad ka tahay runtii kelmadda hore markii aan maqlay aad ayaan ugu bogay oo aan u dhacajabay gabi ahaan hadalkaas uu yiri shirir shirir fashankar waan ku waafaqsanahay intaas kadib waxaa la ii keenay buug kale oo uu qoray shirir shirir fashankar waana akhriyay buugtiisaas aan akhriyayna waxaa ka mid ah buuggiisa uu qoray ee ah dabeecadaha iyo dhaqamada soo jireenka ah ee hinduuga iyo islaamka maqsadka uu shirir shirir fashankar ka lahaa buuggaasna waxay ahayd in muslimiinta iyo hindida uu isku soo dhoweeyo xataa anigu waxaan qoray buug la yidhaahdo waxyaabaha ay ka siman yihiin islaamka iyo hinduusamku laakiin buugga uu shirir shirir fashankar uu qoray waxaan ku arkay waxyaabo badan oo islaamka aan ka sugnaanin oo uu buuggiisa ku qoray waana waajib isaaran inaan aragtida saxda ah ee islaamku qabo inaan idin sheego shirii shirii rafishankar waxa uu qoray qaybta koowaad ee buuggiisa qaybta uu kaga warramayo in la aamino hal ilaah oo keliya beejka labaad hinduusamka waxaa laga aaminay inuu yahay diin aaminsan ilaahyo badan laakiin aragtidan way ka soo horjeedaa oo hinduusamku waxa uu aaminsan yahay hal ilaah oo keliya dabcan arrintaasna uu qorayna boqolkiiba boqol waan ku waafaqsanahay oo waaniga hadalkaygii hore ku sheegay hadalkiisi ayuu sii wato wuxuu yidhi waxaanu aaminsanahay adwetia oo ah inay jiraan dhowr ilaah maadaama toddobada midab ay samayso deegaantu toddobadaas midabi waxay ka yimaadeen hal midab oo caddaan ah oo fallaadha qoraxda ka yimid sidaasoo kale saddex iyo soddonka guru ee hindudu aaminsan tahay waxay ka yimaadeen hal qof oo bini aadam ah oo awood gaar ah leh caqlina leh markaa bal hadda labadan kelmadood haddaan isbarbar dhigno oo aan soo qaadano kelmadda hore ee ah toddobada midab ee deegaanta ka toddobada midab ee deegaantu ka timaado hal midab oo caddaan ah ayay ka dhashaan saddex iyo soddonka guruna waxay isku noqdaan hal bani aadam oo dadka wax dheer xogaa markaa kelmadahani macquul uma arko waayo anu waxaan ahay medical doctor weliba waxaan ahay arday barta sayniska waxaynuna wada ognahay in sayniska uu leeyahay iftiinku waxa uu ka kooban yahay toddoba midab oo loo soo gaabiyo fibgyur oo kale ah midabka fioletka indigo blue green yellow orange iyo red laakiin midab walba isaga laftiisu ama keligii ma sameeyo midab caddaan ah laakiin haddii toddobadan midabi ay midoobaan oo isu tagaan ayay sameeyaan midab caddaan ah haddii markaa mid ka mida meesha laga waayo siduu sayniska inoo sheegayo kalar caddaan ihi ma soo baxayo haddii sidoo kale markaa arrintan tusaalela ugu soo qaato saddex iyo soddonka guru oo la dhaho saddex iyo soddonkaas ayaa ilaah isku noqda markay isku tagaan oo isku wada biiraan oo ilaahay ayaa ka kooban saddex iyo soddon qaybood sida jirka bini aadamku uu uga kooban yahay ku dhawaad 11 qaybood sida laba lugood laba gacmood hal madax hal luqun laba garbood laab iyo calooshi haddii hal qayb oo jirka ka mid ah la waayo ama hal qayb oo 11 qaybood ka mid ahina jir bini aadam oo dhammaystiran ma sameyso sidaas ayaan wada naqaanaa laakiin 11 qaybood markay isu tagaan ayay sameeyaan qof bini aadam ah jirkii oo dhammaystiran isla tusaalahan haddii aan saddex iyo soddonka guru siino ood dhahdo hal ilaah ayay u dhigmaan waxay ka dhigan tahay inuu ilaahay ka kooban yahay saddex iyo soddon qaybood ama saddex iyo soddon guru dabcan taasoonan kugu waafaqsanayn un ka soo horjeedo weliba culimmada hinduugu intooda ugu badani waxay dhahaan in la caabudaa sanamka waa khalad haddana sidoo kale waxay dhahaan qofku markuu bilow yahay ee ay taqwadiisu ama alla kacabsigiisu hooseeyo markaasoo kale ama qofka noocaas ah ee taqwadiisu hooseyso ama alla kacabsigiisu uu hooseeyo qofkaasoo kale ayaa u baahan inuu sanam caabudo
لكن هدو روحو درجة سارة قارو أو أو ألا كعبس في عان أو هايستو وما باهنا إنو عابدو سنم حتى أركتدن شري شري رفي شانكر بو جيس واو كقر أو واو كوا فخصني هاي هدي مركا هندو سيدا وحو فهمان أو أي سيدا وحو قيميان وحان أوران كرا حدان مسلمين هاي وحان وقارني هيركي يغوس الرئيسي أي ألا كعبسيك سادر تيد وما باهنا إنو سنم عابدو sidoo kale shiriirta fishaankar waxa uu buuggiisa ku qoray islaamku waxa uu si adag u aaminsan yahay inaan ilaahay wax qaab ah loo samayn karin haddana iyadoo saas ah waxay ma ka dhigteen sambal ama muunad yar oo ay ka dhigteen ilaah ay caabudaan taasoo ah kacbada marka u fiirso hadalkan shiriirta fishaankar ee ah in muslimiintu iyagoo ilaahay caabudaya ay haddana u sii maraan oo ay sii caabudaan kacbada waa khalad hadalkaasi waayo meel kutubta islaamka lagaga sheegay ma jirto in kacbada la caabudo sidoo kale ma jiro hal qof oo muslim ah oo kacbada caabuda waayo ilaahay qur'aanka waxa uu ku yidhi suuratul baqara aayadda 144 meel walba oo aad joogtaan waxaad u soo jeedaysataan jihada kacbada sidaa darteed kacbadu waa qibladayadii iyo jihadii aan u tukan lahayn weliba haddaan muslimiin nahay waxaan u baahannahay midnimo waxaanuna isku waafaqnay inaanu u tukanno kolba halka ay qiblada ama meesha ay naga jirto kacbadu weliba markii ugu horreysay ee ay muslimiintu soo saareen khariirada qofkii ugu horreeyey ee maabka ama khariirada adduunka soo saaraana waxa uu ahaa Cali Duruusi waqtigaas khariirada xagga sare waxa uu ka dhigay koonfur halkii hoosena waxa uu ka dhigay waqooyi isla waqtigaasna kacbadu waxay ku jirtay dhexda ama kala bartamaha ay kacbadu ku jirtay intaas kadib reer galbeedkii ayaa yimid khariiradiina way dabagadiyeen oo xaggii sarena xagga hoose geeyeen xaggii hoosena xagga sare geeyeen kadib waxay noqotay khariiradii in xaggii sare waqooyi noqoto xaggii hoosena koonfur noqoto isla ficilka marka ay sameeyeenna isla sidii oo kale kacbadu dhexdan bay ku jirtay sidaa darteed haddii aad waqooyi joogto waynaad u soo jeesataa oo aad u tukataa xagga koonfurta haddaad koonfur joogtana waynaad u jeesataa xagga waqooyiga sidoo kale haddaad bari joogto waynaad xagga galbeedka aad u jeesataa haddaad galbeedka joogtana waynaad xagga bariga u jeesataa ilaan kacbadii ayaa bartamaha ku taalee marka aanu xajka tagno ee aanu ku dul dawaafayna kacbadana waxaanu samaynaynaa oo aanu fulinaynaa awaamirtii iyo wixii uu allana amray weliba haddaan si caqliyeysan u fikiro waxaan ognahay in sirkal walba ama wareeg walba uu leeyahay hal santar ama hal dhex oo keliya taasoo ka dhigan inuu ilaahay hal yahay oo keligii aanu caabudayno marka inaad dhahdo muslimiintu waxay caabudaan kacbada dabcan waa khalad fahan sidoo kale shiriir fishaankar bejka 26aad waxa uu ku qoray oo uu yidhi nebi maxamed markii uu maka ku soo noqday sanam walba oo kacbada yaalay wuu burburiyey marka laga reebo kii ugu muhiimsanaa ee la caabudayey oo ah dhagaxa madow ama xajarul aswadka u fiirsa marka inaad dhahdo xajarul aswadka waa la caabudi jiray gebi ahaanba waa mid khaldan wax suganna maaha mana soo helaysid hal buug oo taariikheed ama hal buug oo taariikhda ka warramaya buuggaasoo sugan oo sheegaya inay taariikhda soo martay waqti la caabudi jiray ama la caabuday xajarul aswadka xataa kutubta taariikhda ee muslimiinta kutubtooda ahayn kama soo helaysid sidoo kale shiriir fishaankar buuggiisa waxa uu ku qoray bejka 6aad hindida iyo muslimiintu intaysan tukanin ka hor waxay dhaqaan oo ay maydhaan gacmahooda arrintanina waxay ahaan jirtay ficil kitaabka fedaska uu sii sheegay oo islaamku ka hor ku dhaqmi jiray sidaa darteed muslimiintu waxay ka soo koobiyeen fedaska mana jiro kitaab samaawi ah oo arrintan sheegaya sida kristanka oo kale sidaa darteed horta waan ku waafaqsanahay in muslimiinta iyo hindidu ay gacmahooda maydhaan oo ay dhaqaan intaysan tukanin ka hor laakiin inuu dhaho waxay ka soo koobiyeen kitaabka fedaska mana jirto meel lagu sheegay in gacmaha la dhaqdo kutubtii hore ee samaawiga ahayd sida kristanka oo kale hadalkaas waxaan u arkaa inuu yahay khalad waayo anigu waxaan ahay arday barta diinta kristanka iyo bibalkaba marka hadalkan uu shiriir fishaankar sheegayaa waa been waayo waxaa lagu sheegay bibalka weliba bibalkii hore iyo kan dambe labadaba waa lagu sheegay waxaana lagu sheegay
chapter number 40, verse number 31 and 32, that Moses and Aaron Moose iyo Haaruun waxay dhaqeen gacmahooda intaysan Alla hor istaagin ka hor. Arrintaasna waa la sii faray. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in the book of Acts chapter number 21 verse number 26. Sidaa darteed ficilkani waa mid ka mid ah oo ku jirta oo lagu sheegay Baybalka arrintana muslimiintu waxay u yaqaanaan weysa qaadasho. Ugu dambeyntii anigu maadaama aan ahay arday bartay dhammaan diimaha sidoo kale dhammaan diimaha wada qiimeeyay buugga ugu fiican ee qaabka ugu wanaagsan nolosha u hoggaaminaya waa Qur'aanka Kariimka ah. It is the glorious Quran. And I would like to present waxaan jeclaan lahaa inaan u hadiyadeeyo Qur'aanka oo English ku tarjuman Shiri Shiri Ravishankar. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo aayadda Qur'aanka ah ee ku jirta suuratu Anqaam ee ah haqaayir oo waxa ka sheegin sanamyada iyo waxa ay caabudayaan si ayna kuwooda caqliga lahayni Alle u caayin oo aysan Alle u aflagaadeynin. Who people worship besides Allah, lest in their ignorance they will revile, they will abuse Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alameen.